gudoomiyaha gobolka banaadir mudane taabeed cabdi ayaa waxa uu dhalinyarada soomaaliyeed ka codsaday in ay ka qayb qaataan bilicsoolinta magaalada muqdisho islamarkaana horumarka dalka soomaaliya ah looga baahanyay inay ka shaqeeyaan dhalinyarada soomaaliyeed. xabaradan daawud nuur ayaa warbixintaasi inoo heesaa. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray dhalinyarada soomaaliyeed, waxaana uu sheegay gudoomiyaha in dalka sida uu yahay haatan iyo xorriyadiisuba ay gaarsiiyeen dhalinyaro soomaaliyeed, islamarkaana dhalinyarada soomaaliyeed looga baahan yahay in ay garab siiyaan dowladda federaalka soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka banaadir. gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa sheegay in dhalinyarada soomaaliyeed haddii ay isku duubtaan ay horumar gaarsiin karaan dalkooda hooyo. sidoo kale waxa uu sheegay in isaga keligiis uusan ku filnaan karin horumarka dalkan, islamarkaana dhalinyarada looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda. waa kan gudoomiyaha gobolka banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ka hadlaya arrimahaasi. fariin aan u diray dhammaan dhalinyarada soomaaliyeed. dhalinyarada soomaaliyeed annagu aragtideena waxa ay tahay koowaad oo ku salaysa haddana noo soo tagay shaqada ka mid ah waa shaqa abuur. shaqa abuurka waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa dhawaan insha allah mar doon ku dhawaaqi doonaa ilaa 5,000 oo shaqa abuur oo magaalada muqdishaan ka dilan insha allah tacaala 5,000 oo aan uga faa dhalinyarada soomaaliyeed. marka dhalinyarada waxaan rabnaa inay iyaguna noogu soo celiyaan oo imrinta ka helo dhalinyarada wadashaqaynta shaqooyinka abuureen. waxaan ka rabnaa inaan dhalinyaradan ka helno magaalada waxaa hormariyey badbaadiyey meesha ay joogta gaarsiiyey dhalinyaro soomaaliyeed. dhalinyarada maanta muqdishaawiga ah meel isaa joogtaan magaaladiina idinkaa hormarin rabo. maanta fursadda ugu qaalisan haysataan hadal la yidhaha duqa magaalada, laakiin qof dhalinyaro ah ayaa maanta hogaankiina magaalada caasimad tahay. sidaa darteed fursaddan waa inaan diri dhahnaa markay dhalinyaraha iyo waa ka faa'iidaysanay dhalinyarada idin taariir baa ahay ee fursadan dhalinyarada ay iga faa'iidaystaan. saaxiibada kale oo dhalinyarada ahayn dhalinyarada cuslaatay idinkana waa idin baahanahay aad ayna mahadsan. dhalinyarada soomaaliyeed ayaa hadda u muuqda kuwa ka qayb qaadanaya siyaasadda dalka soomaaliya, walow intooda badan markii ay dhammaystaan waxbarashadooda ay u tahriibaan dalalka shisheeye si ay u helaan nolol ka wanaagsan tan ay ku haystaan dalkooda hooyo.